asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tebinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janaalkeena xiddigaha tiyub qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mida xogihii ugu dambeeyey safiirka shiinaha u fadhiya magaalada muqdisho oo u hanjabay muuse biixi cabdi oouu ku eedeeyey in uu faragelin ku bilaabay arrinta taywaan iyo jhaina oo aan la aqbali karin somalilan oo ciidankeeda ka raraysa xerada gooja cadde oo ay ku go-doonsan yihiin xili roobab xooggan ay ku da'ayaan ciidamaduna ay layihiin meel ay ku gabaadsadaan c oo war kulul ka soo saartay duulaanka weli ay qorshaynayso somalilan somalilan oo u diiday hargeyse inuu ka dego ergegii iyagu ay dalbadeen ee cabdikariin xuseen guuleed ee arrimaha soomaaliya iyo somalilan qaabilsan sidoo kalena dood xooggan ayaa waxay ka taagan tahay in mucaaradka somalilan ay diideen xilligan in wada hadal uu u furmo dowladda soomaaliya iyo somalilan muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibbada halkan aynu ku leenahay mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga maad celinayaa sida muuqaaladeena aada u daawato waa maalinimo khamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay saddex iyo tobanka bisha abriil sannadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaad u diyaargarowdaan qodobadii aada dhegaysateen oo faah-faahsan aynu ka horumarne safiirka jaynaha ee soomaaliya u fadhiya danjire fay shengajow ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay in xuduud lagu sheego meel aan jirin isaga oo ka falcelinaya war ay somalilan kula safatay taiwan dadka caqliga lahi guryahooda dhexdooda xuduudkama samaystaan ayuu danjirahan qoraal kooban ku yiri isaga oo si toosa ugu jawaabaya somalilan oo u aragta in xuduud ay kala leeyihiin taiwan iyo china taiwan waa gobol ka tirsan china islamarkaana isku dayaya in gooni ugoosad uu sameeyo si la mid ah somalilan oo ka tirsan soomaaliya balse isku dayeysa muddo ka badan soddon sano in gooni ugoosad ay samayso haddaba waxaa muuqanaysa in taiwan ay xiligan si weyn xiriir ula leedahay somalilan hase haatee muuse biixi cabdi oo u muuqda intiisa uu daryeelilahyahay ayaa isku dayaya intaasi uu ku mashquulo waxaana dowladda china ay si toosa u sheegtay in gacan bir ah ay ku qaban doonto somalilan haddii mar kale ay kusoo xadgudubto dhulkeeda somalilan iyo taiwan ayaa horay waxa ay ugu dhawaaqeen inay iska kaashanayaan -ka in aqoonsi ay, aalamka, ay, kale, ay magalada... aya, ka helaan caalamka ayna xoojin doonaan xiriirkooda dhinaca kale somalilan ayaa waxa ay diiday inuu ka dego magaalada hargeysa ee caasimada somalilan xili ergeygan rabitaanka jabuuti iyo somalilan uo ku yimid wax weyn layskuma khilaafin waxaa laysku khilaafay marka uu kasoo dego cabdikariin xuseen guuleed magaalada hargeysa maqaamkee ayaa lagu soo dhaweynayaa tusaale ahaan qofka diblomaasigaah ee waddan ka socda marka uu tago hargeysa waxaa la sameeyaa in calamada waddanka uu ka yimid iyo somalilan lays ag dhigo kadibna sawirar lagu galo somalilan ma arki karto caalamka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maadaama iyaga rabitaankooda lagu magacaabay cabdikariin xuseen guuleedna waxaa muuqata in somalilan haddana iyagun ay diideen waxaana la sheegay safarkii cabdikariin xuseen guuleed uu ku tegey magaalada jabuuti ee caasimada dalka jabuuti kan xigo in qosho uu ahaa inuu uga dego magaalada hargeyso ee caasimadda somalilan si uu halkaasi wada hadallo uga bilaabo laakiin gebi ahaanba somalilan ayaa iska diiday go-aankaasi dadku waxay tilmaamayaan in somalilan ay iyadu isqaladay isla markaana ay gebi dhaclaynayso marba marka ka dambeysa haddaba dhinaca kale marka la eego waxaa muuqanaysaa in somalilan khasaarihii ay kala kulantay dagaalka uu sii xoogaysanayo taliya faysal cabdi bootaan oo ka mid ahaa taliyyaashii hogaaminayay dagaalka somalilan ay ku soo qaaday magaalada laascaanood ayaa la xaqiijiyey in dhaawac uu yahay oo uu ku jiro cisbitaal ku yaala hargeysa sawir laga soo qaaday taliyaha oo sir ah ayaa waxa uu muujinayay in uu lahaa indho ka duwan indhihiisii hore xanuun badanna nin soo maray uu u ekaa iyadoo la sheegay in gacanta dhaawac uu ka soo gaaray balse uu qarinayey isla markaana uu jiifo cisbitaalka hargeysa isla markaana arrintaasi ay soo xaqiijiyeen sirdoonka esc taliya faysal cabdi bootaan ayaa mar la sheegay in uu geeriyooday hase ahaatee ma uusan geeriyoonin xilligaasi ee dhaawac ayaa soo gaaray somalilan ayaa qarisay oo ku qasabtay inuu warbaahinta la hadlo iyadoo gacantiisa la arki karay in faashad laga furay hase haatee waxaa la sheegay taliyahaasi in hadda uu dhaawacan yahay dhinaca kale somalilan ayaa iska diiday daawadayaal in xilligan wada hadal ay la furto dowladda federaalk soomaaliya wada hadalkaasna uu noqdo mid toos arrintan xal loogu helo معارض كسومالي لانا يا شاعيه ان حلقان ايه صورة قل اهين ان ديب ايو فرمان هذا لده سومالي يا ايه سوماليا حل ايه ان دوان لسي ام بقادو هذا لده سي مدحوين احسن شاق ايه يا دوان مقا ارقي ارغي اقا سومالي لان كاسي او مقا عبدكرين حسين قوليد و صود ويساي حكومة ده سومالي لان معارض يو ايه لصفتين gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ucid injineer faysal cali waraabe uu la hadlay warbaahinta gudaha waxa uu sheegay in wadahadalada labada dhinac aysan furmi karin xilligan laba arrin awgeed dagaalka ay ku jirto dowladda federaalk soomaaliya iyo doorashooyinka kusoo wajahan somalilan wada hadal somalilan iyo soomaaliya wakhtigan u furmi kara ma jiro oon annagu doorasho ayaan galaynaa idinkuna howlgal ayaad ku jirtaan waddankiina ka saara argagixisada ayuu yiri sidoo kale waxa uu yidhi somalilan iyo soomaaliya marka ayi e horfadhiisanayaan waxay ka wada hadli doonaan mid uun sida aan wax u wada qabsan lahayn soomaaliyana ha qirto annagu dhibaato tirsan mayno ee waan kala baxnay oo soomaali midnimadeeda ayaan ka baxnay guddoomiye waraabe ayaa waxa uu tilmaamay laga in lagama maarmaan ay tahay in wada hadalada dib u bilaabanaya ee dowlada federaalk somaaliya iyo somalilan somali ay noqdaan kuwa ku qotoma sidii laba dal oo walaalo ah loo noqon lahaa waxa kalena looga gudbi lahaa dhinaca kale xiisada ka taagan magaalada laascanood ee gobolka sool ayaa sii xoogaysanaysa iyadoo guddida soddan iyo saddexda ee ku sugan magaalada laascaanood war kulul ay kasoo saareen iskudayada ciidamada somalilan ee ay ku doonayaan inay isugu ballaariyaan duleedka magaalada islamarkaana qorshhoodu uu yahay inay ku go-doomiyaan magaalada taasi oo sirdoonka is si ay ogaadeen ciidamada somalilan ayaa warar la sheegayo waxa ay muujinayaan inay isaga guuri doonaan xerada gooja cadde oo ay ka dhigi doonaan meel ka caagan ciidamada islamarkaana ay isku fidin doonaan laamiga dheer ee isku xira garawe iyo weliba laascaanood sida wararku ay tilmaamayaanna ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwa go-doomin doono magaalada hase hatee arrintan dowladda kaatumo ciidamadeeda ayaa goor sii horaysay ka baaraan degay oo dhabar jibin ku sameeyey muuse biixi cabdi iyo qorshayaasha uu wato waxaa la tilmaamay muuse biixi cabdi inuu yahay shaqsi isku halaynaya in ciidamadiisa ay wax walbaa oo isagu uu u baahan yahay qaban karaan laakiin taasi ma dhicin sida wararku ay tilmaamayaan xaaladda magaalada laascanood ayaa weli aada u cakiran rasaas goosgoosa iyo madaafiic ayaa mararka qaar laga maqlayaa duleedka magaalada gaar ahaan jihada bari oo culays badan ay soo saarayaan ciidamada s n m waxaana laga cabsi qabaa dagaal haddii mar uu qarxo in dhimasho iyo dhaawac tiro badan iyo burbur hantiyadeed oo lixaad leh in ay sababaan maadaama dagaalkan in muddo ah uu soo laablaabtay islamarkaana hadda si weyn laysugu hub urursanayo hubka ay kala haystaan dhinacyada waa isku mid haddana s s c waxay heleen kaarayaal dhinaca puntland uga yimid waana sababta hadda loo arko in kaarayaashan ay soo afjari karaan ciidamada somalilan guud ahaan waa nagay intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyay soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono nabadgelyo